xil iyo lacag la isu balan qaaday baarlamaan wax kuma ansixin ma waxay kula tahay 220 iyo dhowr xilibaan 240 dhowr xilibaan ayaa ansixisay oo gacanta u taagtay dhamaantood xilal iyo lacag maal siiyay ma maqashay $1 xilibaan dheeraad la siiyay ma maqashay inta uu process ka socday ka jawaab ma isoo ma labo hal oo xilibaan oo ama intaas oo wax loo wada balan qaadi karo ma aragtay oo xilal la wada siin karo arinta doorashooyinka sida qodobada ku cad aan akhriyay adigana aad akhrisayba in may sanadkii hore qodobadii soo baxay la dardargeliyo maxay macna ku fadhiisaa inta la isku yimaado in la yiraahdo sanadkii aan soo dhaafnay shirki aan shirnay fulintiisa hal la sameeyo macnaha ay ku fadhida waxay tahay sababta madqaana Puntland ay hadda gooni ugu taagan tahay cabashada u qabto dastuurkaana keenay waa privilege in doodaas ay sameyn karto ayadoo dowlad goboleed ah waa wax loo baahan yahayba laakiin ogow markaana inay xiriirka jirto oo Soomaaliya qayb ka mid ah waa privilege dood qabto oo dastuurka ay dood ka qabto ayadoo ah waliba aasaasiyaashii nidaamka federaalka ah sax ah problem ma leh khilaafka iyo dooda dastuuriga ah iyo dowladnimadana waa wax loo baahan yahay wax ku dhismaya adiba tusaale haddii ay jirto 2 sano oo kale lagu barbardhigi karo ii soo sheeg 2 sano waxaa soo hadal qaaday dagaalka shabaab lagula jiro siyaasiyiinta ka mucaaradka waxay sheegayaan dagaalkaas dowladda inay san bilaabin ee dadka deegaanka gobolka Hiiraan marka uu ka bilaabay dowladda garab ay siisay diblomaasiyadda xilliga ka horreeyay dowladdan ayay bilaabatay oo Soomaaliya caalamka ay ka heebaystaan arrinta siyaasadda gudaha waxay keentay in siyaasiyiinta aan la dhageysan oo Puntland gees loo tuuray dad garabka ka kala taagan waxay ku tilmaami karaan 2 sano ee ugu liidatay awood wax walba madaxweyne xasan uu rabo inuu ku meel mariyo 2 sano dowladda Soomaaliya oo madaxweyne xasan ay soo jirtay an waxa aaminsanahay burburkan 2 sano ee ugu wax qabad badnay dowladnimada Soomaaliya inay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed oo maamul jiray 2 sano 2 sano ugu wax qabad badnayd aan ku qiimeyn karaa madaxweynaha la taliya u tahayna ma ahan iga ma ahan qiimeynteeda shaqsiga ah waxay ii soo saaraysaa shaqooyinkii la qabtay oo muddo laga soo shaqeynayo la dhammaystiray qayb ka mid ah ama qayb ka mid hadda la qabtay haddaad fiiriso waxaa aaminsanahay 2 sano oo Soomaaliya productive u ahayd. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.